dowladda somalilan ayaa heshiistoosa waxay la gashay maamul goboleedka soomaaliyeed ee puntland waxaana somalilan iyo puntland ay si toosa ugu heshiiyeen in gebiyahaanba ay iska kaashadaan la dagaalanka dowladda xamar ee xasan sheekh maxamuud iyo sidoo kale ka taqalusidda kooxaha huwanta ah ee ay ku abuurayaan deegaano ka tirsan gobollada sool iyo sanaaga ayaa waayihii dambe waxa ay dareentay culays xoog leh oo siyaasadeed oo ka soo wajahan dhanka muqdisho waxaana dowladda xamar ay soo dhoweysatay kooxaha wanta ah ee ka dagaalamayay bariga gobolka sool iyo sidoo kale kooxaa is-abaabulay oo la sheegay inay kasoo jeedaan magaalooyinka baran iyo dhahar ee sanaag buntland ayaa dhinacyadan si weyn loogu adeegsaday waxaana shirar loogu qabtay magaalada xamar halkaas oo loo sheegay in loo aqoonsanayo maamulka madax bannaan maamul goboleedka soomaaliyeed ee puntland oo deegaanada qaybtood ay ka tirsan yihiin waxaana buntland iyo siciid cabdulaahi deni ay si weyn uga soo horjeesteen qorshayaasha laga maleegayo xamar waxayna ugu dambeyn si dhab ah u qirteen una aqoonsadeen in waxyaabaha kala duwan ee ka socda dhankaas iyo xamar ay majaxaabin ku yihiin dhaqaalaha iyo siyaasadda maamul goboleedka buntland sidoo kale arintan waxay si toosa u saamaynaysaa somalilan oo kooxaha uwanta ah si weyna u rabta inay uga takallusto balse dowladda xamar ayaa kooxahan ku taageeraysa dhaqaale iyo hub islamarkaana sheegtay inay u aqoonsanayso maamul goboleed guuni a dowladda somalilan ayaa ugu dambeyn heshiis dhanka ammaanka ah waxay la gaartay maamul goboleedka soomaaliyeed ee puntland waxaana ay dhinacyadu iska kaashanayaan sidii looga takallusi lahaa meeshana looga saari lahaa guud ahaanba kooxaha kala duwan ee huwanta waa waxa uu quseeyo safarka madaxweyne muuse biixi cabdi oouu inta badan ku bixinayo gobolada bariga somalilan magaalada ceerigaabo ee xarunta gobolka sanaag ayaana waxaa ka dhacay kulamo kala duwan oo ay dhinacyadu diiradda ku saarayaan qorshayaashooda iyo sidoo kale go'aanada kala duwan ee la xidhiir ah ammaanka iyo nabadgelyada oo ay si dhab ah bannaanka ugu soo dhigayaan madaxweyne muuse biixi cabdi ayaa waxa uu u muuqdaa in markanuu si qoto dheer uga fakarayo qorshayaasha iyo sidoo kale go-aanada kala duwan ee la xihiir ah ammaanka iyo nabadgelyada buntland siciid cabdulaahi deni waxa u arkaa in dowlada xamar ay ka faa-iidaysanayso qulqulatooyinka bariga sool iyo deegaano ka tirsan sanaaga waxaana agagaasay dowlada xamar danaynaysaa inay u dhisto maamulka madax bannaan puntland iyo sidoo kale somalilan maamulkan, si somali maamulkan. qorshaha dowladda xamar ka leedahay waa in la daciifiyo ama la yareeyo xubnaha xildhibaanada ah ee lagu soo doorto magaalooyinka garowa iyo boosaaso ee maamul goboleedka puntland marka ay duurashada xildhibaanada joogto siciid deni ayaa halkaas ka kaxaysan jiray xildhibaano dhowr iyo afartana oo uu ku ololeeyo marka uu tago dhankaas iyo xamar waxaase xasan sheekh maxamuud iyo xulafadiisu ay danaynayaan in gebi ahaanba lakala saaro si dhowr iyo labaatan ka mid ah dhowr iyo afartanka loogu soo doorto magaalooyin ka tirsan bariga sool iyo qaybo ka mid a sanaaga siciid cabdulaahi deni waa uu fahamsan yahay dhibaatooyinka siyaasadeed ee ku soo wajahan haddii kooxaha huwanta ah iyo dowladda xamar ay isla jaanqaadaan loona aqoonsado maamul gooniya taas ayaa waxay sababaysaa in dhinacyadu ay si dhabah bannaanka u soo dhigaan guud ahaanba tillaabooyinkooda iyo sidoo kale qorshayaashooda kala duwan waxaa sidoo kale arrintan ay bannaanka soo dhigaysaa in lagu jiro xilligii iyo wakhtigii ugu muhiimsanaa ee ay si bareer ah uga fakari lahaayeen dhinacyadu qorshayaashooda iyo sidoo kale meelmarinta ajandayaasha kala duwan ee hortabinta uleh waxaana tan ay si toos ah u soo bandhigaysaa in lagu jiro xilli ay somalilan iyo puntland isku qasban yihiin inay ka shaqeeyaan ammaanka nabadgelyada xuduudaha iyo sidoo kale inay si dhabah gacmaha isku qabsadaan si ay xuduudu samaystaan puntland waxay u ogashahay markaan somalilan in gebi ahaanba bariga gobolka sool lagu wareejiyo xuduudduna ay noqoto aagga tukaraq sidoo kalena iyagu ay maamulayaan deegaano ka tirsan gobolka sanaag si gaara baran iyo dhahar taas oo ah heshiiska loo arko in ilaa iyo hadda dhinacyadu ay ku wada shaqayn karaan heshiiskan somalilan waxaa ugu jirta fursad weyn oo marka hore waxay gacanta ku dhigaysaa deegaanada bariga sool ee huwanto ay ku xoogan yihiin wixay ka dambeeya marka la burburiyo kooxaha kala duwan ee huwantaa islamarkaana aaggaas laga mamnuuco maamulka madax bannaan puntland ama somalilan kadib ayaa dhinacyadu ay ka wada hadli karaan xuduudda rasmiga ah ee somalilan iyo qorshayaasheeda balse hataa xukuumadda waxaa ugu weynea horyaalla waa in laga takhalluso kooxaha kala duwan ee huwanta islamarkaana iskudayadooda iyo qorshayaashooda kala duwan bannaanka la dhigo xaaladdan waa mid ka mid a xaaladaha ugu muhiimsan iyo sidoo kale tallaabooyinka ugu waxtarsan ee la qaadayo madaxweyne muuse biixi cabdi keliya heshiiska puntland iyo sidoo kale wada hadaladooda kuma uusan joojin xaaladda soo ahjiridda huwanta balse waxauu magaalada ceyrigaabo kula kulmay odayaal dhaqan oo ka soo jeeda beelaha harti ee somalilan odayaashan ayaa ka soo kala jeedaa beelaha dhulbahantee iyo warsangeli waxa uu kala hadlay sidii loo xaqiijin lahaa ammaanka gobolka sanaagna looga hortegi lahaa dhibaatooyinkiisa dhinacyadan si dhaba ayay u soo dhoweeyeen warka madaxweyne muuse biixi cabdi waxay sheegeen in gobolka sanaag u yahay gobolkii awowayaasha gobolkii xadaaradda gobolkii horumarka iyo gobolkii cagaarnaa muhiimna aysan ahayn in xilligan oo kale uu dhiigku daato gen in somalilan ay ka shaqaynayaan horumarkeeda ayna rajaynayaan -nah in dhowaan aqoonsiga somaalilan uu si dhaba u yimaado waxay dhinacyadan hoosta ka xariiqeen inay u sacab tumi doonaan madaxweyne muuse biixi cabdi iyo sidoo kale guud ahaanba dhinacyada kale ee la shaqaynaya waxay sidoo kale ballanqaadeen in guud ahaanba deegaanada harti ee gobolka sanaag looga codayn doono madaxweyne muuse biixi cabdi oo aysan dhankooda wax saamayna ku lahayn kooxaha mucaaradka mucaaradka ayay sheegeen sababta ay uga soo horjeedaan inay tahay in dhinacyada mucaaradka uu ugu xoog badan yahay xisbiga wadani xisbigan ayay ku sheegeen inay fahamsan yihiin si dhabana u hayaan xogta ah in kooxaha huwantaahee ka dagaalamaya bariga gobolka sool uu gacansaar ra leeyahay waxay sidoo kale sheegeen inay rumaysan yihiin cabdirisaaq khaliif guddoomiyihii golaha wakiilada somalilan ee qarankiisa khiyaanay inuu weli saaxiib dhowlo yahay ninka lagu magacaabo cabdiraxmaan cero arrintan ayaana bannaanka waxay soo dhigaysaa feejignaanta kala duwan ee dhinacyada odayaasha dhaqanka iyo sida somalilan ay ugu damqanayaan madaxweyne muuse biixi cabdi sanadkan waxa uu la yimid qorshayaal muhiima waxyaabaha muhiimkaelayimid waxaa ka mid ah aqoonsiga somalilan oo si dhaba uga shaqaynayo iyo heshiiska taariikhiga ee dhex maray somalilan iyo etoobiya mar kale waxa uu qaatay markan islamarkaana u safray qorshihii meesha looga saari lahaa oxhuwanta ayaana madaxweyne muuse biixi cabdi qorshihiisu waxauu yahay in qaab siyaasadeed iyo qaab ciidan iyo qaab diblomaasiyadba meesha looga saaro qaab siyaasadeed ayaa looga takhallusayaa oo puntland ayuu kula heshiiyey inaysan taageero iyo tabantaabo dambe u sabayn kooxaha hu wantaa weliba ay dagaal toosa la gasho taas oo hadda qorshaheedu si toos ah uu u bilowday sidoo kale waxa uu sheegay isagu in ciidan ahaan uu ula dagaalamayo soona afjarayo dhanka diblomaasiyaddana waxaa gebyahaanbal laga soo xirxiray ninka lagu magacaabo firdhiye guud ahaanba dhinacyadii kala duwanaa safaaradihii iyo xubnihii inta badan reer galbeedka ee uu ku dawarsan jiray in somaalilan ay duqaysay magaalada laas caanood dhibaatana ay u geysatay dhammaan arrimahaas waa kuwo hadda fashil ku soo dhammaaday meeshana isaga baxay waana mid ka mida guulaha ay somaalilan xilligan gaartay dhuuxa wararka amuraha widinkugu talagalayna waa intaasi amaane allah